daawadeel ku soo dhawaada barnaamij gaara oo ah wareysi aanu la yeelan doono Professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo aanu kaga qaadi doono gurigiisa oo ku yaalla magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota. Professorka oo aanu hadii jeer ku wareysano gurigiisa, maanta waa markii ugu horreysay aanu video ka qaadno. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aanu kaga hadli doono si gaara maaldhowto fagaare laga lagu falanqeynayay arrimaha Soomaaliland oo dad Soomaalilandarisa ay kaga doodayeen oo professorkuna uu ka qayb galay oo runtii aan markii dambe si fiican ku dhammaanin oo khilaaf ka dhashay professorkuna uu ka baxay. Ayaan rabnaa inaan professorka weydiino sababaha uu marka hore u yimi iyo waxa dhacay iyo waxa kalifay inuu ka baxo, taasoo warbaahinta Soomaaliduna ay meelo badan ay kaga hadlayeen oo dadka qaarba ay uga hadleen ugu arkayeen. Marka hore waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno professorka Ahmed Ismaaciil Samatar. Professor, ku dhow tifiga Soomaaliland. Aad baad umahadsantahay Jimcad. Bal marka hore waxaan rabnaa in aad horta Ramadaan Kariim marka hore. Ramadaan Kariim. Waxaad marka hore bal nooga warantaa fagaaraha oo runtii ah meel laysugu yimaado oo arrimaha Soomaalida lagaga doodo oo hadda kii 7 toddobaad ba marayay. Mar horena aad ka qayb gashay, dad badan oo aqoon yahana aad ka mid tahay ka qayb galeen. Bal muxuu yahay marka hore fagaaro, inaan rabnaa u sharaxdid daawadayaasha wuxuu yahay fagaaro marka hore. بسم الله الرحمن الرحيم دي هورتا وحن دوني سلان رمضان تا كريم كا مدن لسو تا ان نود رودد كي ري سومالي لاند يدن كلو يو اي بروجرام كا لغا سو ساري دونو تلفزيون كا قرن كا سومالي لاند كا سلان رمضان تا لسو تا ايان ودريا الى هاي هاي سكو كين سيمو تا سوا كو فغارو هو وحوي arrin loo sameeyay 30,000 Soomaaliyeed ee degan Minnesota inteeda badan 2 magaalo waaweyn Minneapolis iyo St. Paul inay isku yimaadaan oo bal ay isku dayaan sidii dad waayeela oo maskax leh si ilbaxnimo ku jirto aqoonina la socoto inay isku yimaadaan oo ay kaga wada hadlaan arrimaha balbalaaran ee ummadda Soomaalida haysata. Baha lagu noolaado NFD wax dhulkii la oran jiray ee Kenya imika ka mid a, amba Jabuuti ha lagu noolaado, amba Soomaaliya ha lagu noolaado, amba Soomaaliland ha lagu noolaado, amba qurbaha la deganaade. Wixii ummad Soomaaliyeed saameeya in meel dadku iskugu yimaadaan oo dee si ilbaxnimo leh oo xaraga leh oo qurux badan doodaha la isku weydaarsado oo arrimaha la falanqeeyo. Sidaas horta mabda'u uu ku aasaasmay waan gartay. Dabcan urur kasta ama wax kasta oo jira dad unbaa helo ama sameeya marka ayaa abuuray marka hore fagaaraha ma waxaa abuuray Sidiiq oo hal jeer daadiye ma cid kale ku lahayd maxaad u wareeg haysaa? Ma Sidiiq mu abuuray. Sidiiq waa loo dhiibay. Waxay arrintaasu ka dhalatay oo labada qof ee mas-uuliyiinta rukunka u dhigay lacagtii ugu horreysana bixiyay ee meelaha lagu jirayo kira laga bixiyaa. Waxaa ahaa Dr. Cali Khaliif iyo aniga oo xamar ka soo noqday, isaguna waa kii madaxtinimadii baarlamaanka u orday, aniguna waa tan madaxnimadii waddanka u orday, waan soo noqonnay halkan aanu nimid. Marka waa anaga labadayda isku tagnay iyo dad aanu saaxiib nahay ayaa isku tagay meel baan ku sheekaysanay. Waxaa la yidhi aynu abuurno gola caynkaasoo dadku iskugu yimaadaan oo bal aan ku bilowno inaad idinku ka warantaan de wixii aad soo aragteen iyo shaqadii ku saabsanayd siyaasaddii Muqdisho taalay. Sidaasi horta ku abuurantay oo Cali Khaliif, Dr. Cali Khaliif iyo aniga ayaa sidaa iskugu hawlnay. De labadii qof ee ugu horreeyay ka qayb galana waan ahay. Markaa Sadiiq nin dhalinyaraa weeye oo firfircoon, in isaga markaa loo dhiibo inuu waxa la yidhaaho logisticska shaqa wadidda in gacanta loo dhiibo isaga loo saaro. Waan gartay. Isagu miyuu ku kooban yahay maamulka iyo nidaaminta waxa maadaama waad la sameysay saad sheegteen, laakiin yaa maamulkeeda iyo talagweynteeda iskala golaha? Lamaanaa sameynay, annagaa sameynay, ra'yiga annagaa keenay, lacagtii ugu horreysay annagaa bixinay. Gartay, laakiin markaa miyaad
idinku loogtiin marka uu samaynayo cid uu samaynayo ajendaha su-aalaha laga hadlayo waxaa mid ogtiin anagu tii kuwii ugu horreeyeen ka qayb galnay ayaanu arrimaha kala talinay waxaan isku dayrana dee inaan ku ababino inuu nin dhallinyaraa inuu barto de anigu in badan baan idaacada ka soo shaqeeyey dr cali khaliif waa nin aqoon badan leh oo khibrad badan leh marka inaanu isku dayno inaanu isaga farsamadaa tusno deetana aanu gacanta ka saarno sidii baanu gacanta uga saarnay markaas isagu maamulo oo de wixii waktigaa ka dambeeyey au iskugu yeedho maxaanku lahay dadku inta lasoo saaro qodobo laakiin ma laha dee committee amba ururku ma laha xafiis amba committee waxaa lagu hufo oo marka dambe laga soo saaro la yidhaho bisha caynkaas waxaasaynu ka hadlaynaa bisha caynkaas waxaasaa laga hadlayaa halka quwadda caynkaasa male halkaa lama soo gaarin waan gartay tobiga haddaynu kusoo noqono manchidut laga hadlayay meesha tobiga see loo doortay wax ma ka ogi adugu waan ka ogaa waxaan ka mid ahaa dadkii in budan baa ku talinayay dadka reer somaliland siyaasadooda siday doontaba hoo noqotay laakiin dadka waddankaa u dhashay somaliland la yidhaahda inay intay fagaaro soo fariistaan ka wada doodaan ay ka wada hadlaan somaliland halkay ka timid halka ay taagan tahay halka ay ku socotay in laga wada hadlo oo dee 40 million ee somaliland u dhalatay isku wada maskax maa waa la kala duwan yahay xisaabtaa kala duwan dadka degmooyin kala gooniya ku nool si gooniya iyo laga yaaba taariikhda inay u arkayaan waa dee sida maraykanka kaleba oo caynkaas weye marka in meel layskugu yimaado oo arrimaha laga wada hadlo iyadoo ummadda kalena dhegaysanayso oo la tuso dee dadka reer somaliland hadday xitaa ra-yadoodu kala duwan yihiin inay meel iskugu iman karaan deetana arrimaha ay ka wada doodi karaan oo ay ka wada hadli karaan sidaasaan ku talinay sidaasaa lagu abuuray mudday qaadatay waayo isku hagaajinteeda iyo isku keenideeda ayaa waxoogaa dhibaato keentay dadka la keenaya dee miiska arrimahan ka hadlayaana inay noqdaan dad awood u leh inay su-aalaha culculus ayaa aqoonba u leh ay qaadi karaan waayo dee ciyaar ciyaar maaha qofkii doonaya inuu somaliland ka hadlo taariikhdeeda iyo halkaay taagan tahay iyo halka ay ku socoto waa complicated weeye marka waxay u baahan tahay miisaan dheeraada iyo aqoon dheeraada ayay u baahan tahay marka sidaasaanu ku abuurnay ra-yiga laakiin mudday soo gurguurinaysa kulle mawduucina kugu cuslaa waxaan ku xasuustaa waxaad ka lahayd meesha waa serious business baad maalinta meesha ka lahayd su-aasha dadka ay isweydiinayaan somaliland deriska iyo dad kaleba dadka meesha ku doodayay somaliland deris bay ahayn haddii aad doodaysaan maba xuma laakiin maxaa ku ogolaateen in nin aan somaliland ahayn somaliya kusoo jeeda oo hadduu doono somaliland baan ogolayn inuu idin qaybiyo dooda miyaanay taasi khalad ahayn dee inuu ogol yahay somaliland iyo inaanu ogolayn ma soo geli karayso dooda taasi waa isagoo u gooniya weeye annagase waxay nala noqotay markii barnaamijka la dejinayay dee caadadii lagu soo socday ee lagaga hadlayay fagaaraha diinta lagaga hadlay islaamku halkaa uu marayo soomaaliya ayaa laga hadlay waxaa laga hadlay arrimaha maxaanku ay ku saabsan haweenku halka ay kaga jiraan horoo socodka ummadda soomaaliyeed meel kastaba hala deganaadee qodobo badan baa lagaga hadlay dee dhowrka sannadood ay soo socotay fagaaruhu soo socday marka halkaa unbaan annaguna ka qaadanoon dee sadiiqa loo dhiibo oo sidii koreba a u waday umaanaan arkin qof yani ka tirsan meel kale waxaanu arkaynay qof soomaaliya howlahan kusoo jiray marka inuu karti u yeelan karo au noogu furo dooda dabeedtana waktiga au noo qaybiyo si ilbaxnimo iyo aqooni ku jirtana au u farsameeyo dooda malaga yaaba aad markii hore aad samayneyseen fagaaraha inaa isku fikri ahayd inuu soomaali aad wada taageersanayd berigii hore laakiin uu isagii weli halkiis joogo qof dee soomaaliya yahay haduu si aad isbedeshay saa daraaddeedna aad isu khilaafteen ma dhici kartaa anugu uma qaba taas inay dhici karto waa laga yaabaa laakiin intaan ka ogahay ma u malayn maayo waanu kala duwannahay oo dee anigu markii xitaa fagaaraha la bilaabay haddaad dhegaysato kii ugu horreeyey waan ka hadlay waxaan xamar ku soo arkay iyo qalbi jabka iyo sida haddii anigu aan ahayd qof soomaaliya oo u dhashay geeska africa bal inaan dib isku habeeyo oo dhulkii aan ka imid aan dib u eego waataan ka sheegay dabeetana waa tii dee taariikhda gashay dee sidii bedelkii aniga igu dhacay agga maskaxda iyo qalbiga labadaba marka umalayn maayo annagoo kala duwan oo isaguna au laga yaaba aaminsan yahay soomaaliya iyo isku jirkii soomaalida somaliland iyo soomaaliya
أنا أقول أن سومالي لاند معاكم هاي أمي سنة هاي قضية دي هالك هاي كصعد وأنا كوك اللي دونها الله جيا بقى رنتها وين الدبتها الله جيا لكن ده واحد أنا نقول في ليا إن أنا تسوق عشان كريم تاس ضدك الرئيس سومالي لاند بدوه قال تعالى إن أنا تسوق عشان كريم هالك خلاف وكذا هاي أنا جوا واحد هاي فرصة ماذا سدى لوما ملا ضد لوما ملا هالك سو خلاف كله أوه قلت لكن وليدك بدن كود وحي سومالي لاند ريسك waxay igu leeyahay marka hore way nin aan Soomaaliland oo dhan Soomaaliland inay dhahay oo dood qabta ma yahayn ayay igu leeyahay taama kale laga yimaado way suurtagal kartaa oo islaa uga baba aan fikirin way suurtagal kartaa in qof reer Soomaaliland oo isaguna laakiin aan de ku jirin khaanada gooni aan ku jirin ee sabayn karo dusha sare joogi karo inuu dood furo aw isagu noqdo qof isku xiriirinaya waa aqliga gali kara way suurta gali karta waxana laga yaaba marka dambeyna sida ay la hadii doodo ay soo noqoto waan gartay su'aal kale idan ku weydiinaya aan sadiq oo barnaamijkan fagaaraha daadihiinay muddo sidii loo soo bilaabay ilaa hadda aan waxaan xasuustaa mar adiga iyo professor aan Cali Khalib Galeed aad ka qayb galiseen oo sidoo kale time u yareeyay oo khilaaf ka dhacay ban uga aan waxa safari oo kale meesha lagu qabtay aan waana dugid mowduuc dheer baad wadaad ka hadlayso si fiican u la fagurtid aan kugu soo dhacday inaad time ka sii wada hadashaan mise waxa islaahay wada aaminto waxa aan di saaxiibkaayo inta aad tan tuksinaya dibka ugu badan ka dhacay waqtiga uu ka dhacay time ka dadku waxay leeyahay markii laaga fiidiyowgi time ka dadku way wada leekaan laakiin professor wuxuu time kiisa ugu ekaan way marka time ka ma ka sii wada hadashaan waan ka wada hadalnay anoo de sadiq anagu waxaan isna qaanayo de shaqadaas ay isu kaahay keentay fagaaraha hagaajinteeda saaxiibnimo kale oo gooniyo naga dhaxaysa ma jirto waana qof aan ixtiraamo weeyaan oo de qof Soomaaliya oo maamus loo ixtiraamo weey laakiin waan ka wada hadalnay waqtiga dadka ay hadlayaan waan ka wada hadalnay waxaan ku heshiinay 15 daqiiqadood qof walba inuu hadlo anuu markaan imka dib u xisaabiyay way qalad bay ahayd waayo miisaanka ama mowduucu leeyahay 15 daqiiqadood wax lagu calalin karo ma aha laakiin waan ka wada hadalnay anigu halkan qaladka ka sameeyay waxa weeyii waqtigeega hadaa dageysato intaan hadlayay qayb badan waxaan siiyay inaan horta dadka u gogol dhigo wuu kugu dari karaa inta tareen naga tagayaana ma jiro hay'adad adaba professor aad u qirtay sidiq inaad markii hore ka wada hadashayn time kaaga inaad qaadatay isaga ma garabaysa markaas moodaysa time kaygi waan qaatay inaan mowduuc eegay inta ka badnaa isagu maadaama inuu ii kordhiyay hayd yaani in khald ka galay waa loo garabi karaa waa loo garabi karaa laakiin halka ay ka qaldantay aniga maxaan ku raahay iga fajicisay waxa weey markii dambana aan gartay inay wali ka maqan tahay kartidi lagu maamulayo arrimaha caynkaas waxa weey markaad barnaamij caynkaas oo kale ku jirto anigu imi ka soddon sanadood baan dooda caynkaas ku soo jirtay waana ahay in kuwa Soomaaliland ee adduunyada ya maanta ugu dambeysay idaacad maxaan ku raahay public radio Minnesota public radio NPR maanta saako ugu dambeysay dood baan iyo kaga qayb galay lagaga hadlayo siyaasadda adduunyada iyo waddanka Mareykanka halka uu kaga jiro oo jimcaha la soo saari doono saddex nin baan wahay saacad bay socotay marka aanu hawlaha deen badan baan ku soo dhex jiray waxa la sameeyaa hadii qofka hadlaya aad arkayso in laga yaabo inuu waqtigi loo qabtay wuxuugaa ka gudbayo waraaq baan la qoraa waraaqda lagu qorna waxa la yiraahaa waqtigaagiibaa soo dhowey saddex daqiiqadood amba afar daqiiqadood ama shan daqiiqadood baa ku haray iska soo dejej aniga waraaqdu ii soo qoray waxay ahayd joogso de joogsan iyo markaa fajac baa i galay horena weligay uma arag waxaankaas de markaa inaad joogsato waa amarka hadda inaad dhegaysato way habboon tahay
anigana laakiin waxa ay ugu haboon de markaa inaan ka tashado waxaan ka yeelayo doodii ballaarnayd anigu intaan meel iska tago de iskama hadlo un waan soo qorta waxaan ka soo shaqaynayaa laba bilood in ku dhow ayaan ka soo shaqaynayaa way qoran tahay xabad xabad bay u qoran tahay taariikhda Soomaaliland in halkay ka bilaabmayso aan ka soo qaado ilaa maanta halkay taagan tahayna aan keeno soo hadda ma garo de intaasu isna ila garan waayey laakiin de waxay ii muuqatay markaa inuunan weli farsamadii si wanaagsan u baran tobigii in badan baad ka hadasheen dadka kale oo kula jooginayna way ka hadleen masleedahay wixii kaa tegay aad islahayd waa laguu diiday ama waqtigii laguma siinin masleeda hadda waad soo koobkoobig adoo dhibicdhibic ka taabanaya kooban maxaad matalan isku celtaanbihiisi inaad mesha sheegtay horta eeg meesha lagu qabtay iyo sida loo qabtay iyo dadka yimid intuba anigu mabsuud kamaan ahayn markii dambe markaan arkay de dadka waad arkayso way yaraayeen dadka yimid oo weliba laga yaabo nus ugu yaraan waxay ahayd reer Soomaaliland dhalinyarada dib ahay soo da garmays halkana 30,000 oo qof baa joogaan layidhi oo soomaali ah soo soomaaliya ka yimid marka waxyaabaha anigu aan qoonsaday waxa weeye maqnaashaha laga maqan yahay dooda ugu weyn ee ugu culus ee maanta soomaaliya hortaalla waa taa weyn qadiyadda soomaaliland talabaad meesha lagu qabanayay meel haboon oo quruxdeedii leh iyo qaabkeedii leh ma yahay oo de meelo ka qurux badan oo ka wanaagsan ayaan ku qabanay doodihii hore soo hadda maadka taana waan waxoogaa anigu waan dhibsaday taa ugu dambaysa waxa weeye ka hadalka arrinta soomaaliland anigu sidaan imikaba u sheegay waxa weeye horena baarlamaanka muqdisho ayaa ka hor ka sheegay qadiyad ka weyn oo soomaali maanta horta lama jirto laakiin ayaa ka doodaya ayaa ka wada hadlaya saada garamaysa marka waxay aniga ila noqotay in loo baahan yahay in la helo fagaarooyin waaweyn oo kuwa tan ka duwan amba jaamacadaha waaweyn jaamacaddeeda ha noqoto jaamacadda Minnesota ha noqoto professor Xuseen Warsame waxaa laga yaaba jaamacaddiisa ku taala Calgary Canada inuu isaguna abuu hadalhayay meelaha caynkaasa waaweyn in lagu gorfayo anu ma garanayo dee topic amba mawduuc ka culus oo maanta soomaali ku yahay waan gartay waa topic kulley culayskiisa leh oo xitaa saan ognahay jaamacado badan baa xitaa lagu dhigtaa qaybta international public law ama qaanuunka caalamiga soomaalila waa lagu dhigtaa oo meelo badan baa lagaga dhigtaa waxaan doonaya inaan kuweydiiyo haddaan taa ka yarab ka baxno soo koobi baad igu tidaa arrintii waxaad odhan lahayd wixii aad islahayd waad odhan lahayd ee ninku ka afqabtay caradana keentay maxaa adigoo sheeg mid iyo laba ka sheegaya waa loogii Soomaaliland intaad soo akhriday dadku waa ka wada dhegsan yihiin halka soo bilaabantay inkastoo waxyaaba qaar aanay ogeyno matalan xilligii boorarka Jabuuti la sameeyey iyo Soomaaliland iyo boorarka Italiya Soomaaliya iyo Soomaaliland la sameeyey ragga qaar u dirkoogeen oo aan waan arkay dad leh professor ku mahadsan yahay waan arkay oo iyo maanta ku soo faa'iidnay hase ahaatee waxyaaba badan waa looga hordhacayooda iska dhirigsan yihiin laakiin maxaa muhiim ah ayaad ka soo qaadan kartaa ee uu ka afqabtay deenu afar su'aalood ayaa ii yaalay meesha oo markii horena laga wada hadlay afartaa su'aalood qof walba intuu ka qaadan karo inuu ka qaato marka anu waxaan doonayaa afartii su'aalood inaan mid walba intaan gudagalo aan horgufo deetana aan soo bandhigo ayaan doonayaa anigoo ka eegaya halka ah Soomaaliland wadada ay ku socotay way hagaagsantahay halkaasaan ka eegaya anigu dooda marka waanigii taariikhdii waxoogaa soo dhigay waanigii tii labaad ku xigsiyay ee ahayd Soomaaliland waxa ka duwaya ay kaga duwan tahay dhulka kale ya Soomaaliland Republic of Soomaaliland waxay kaga duwan tahay dhulka kale Soomaalidu degan yihiin iyadana waa taan waxoogaa calaamadiyay inkastoo ay u baahan tahay in la sii rusheeyo oo aad loo sii barbalaariyo labada kale su'aalood ay hari waxay ahaayeen kow Soomaaliland iyo Soomaaliya arrintan ka dhaxaysa maxay Soomaaliya Soomaaliland uga baxday wadajirkii Soomaaliya yuuniyankii maxay uga baxday wey qodobo badan ayay halkaa ii yaal oo qaarkood dadka badankii su'aalo ogeyn marka ilaa 7 qodob ayaan doonayay mid walba inaan calaamadiyo sababta dadka reer Soomaaliland ay u goosteen inay dib ula soo noqdaan guushii ay haysteen 1960-kii bishii juun 26-kii waa su'aal baa
su'aasha ku xigtaana waxay ahayd ma isku soo noqon karaan ma la heli karaa waqti ay isku soo noqon karaan innaba ma suurtagal geli kartaan somaliland iyo soomaaliya inay isku soo noqdaan taana waxaan doonayay inaan iyadoo kooban miiska soo dhiga jawaabteeda ta ugu dambaysana waxay ahayd mustaqbalka somaliland xaggee ku socotaa iyadana inaan dhowr amuurood halkaas soo bandhigo oo ay ugu horeyso dee waxay haysato hadsii kaydsato aada sii adkaysato somaliland dabeetana doorashooyinka soo socda si wanaagsan ha looga soo baxo leadership cusub ya oo karti leh oo energy cusub leh ha yimaadaan rag iyo dumar ha noqdaan dabadeetana dee ha la galo saddexda amuurood ee ugu waaweyn ee hor yaalla maanta somaliland si taariikhdan ay bilowday ay midho intan ka waaweyn uga keento oo ah wadajirka dadka somaliland oo dhan ya qarnimadooda laysku hayay iyo dadnimadooda in dhiig cusub la geliyo iyo ididiilo cusub dhaqaale dhalinyaradii waa shaqo layini dhaqaale dib loogu fiirsado oo la kobciyo dhaqaalihi si shaqooyin loo helo waddanka loo dhiso oo halkan laga sii qaado iyo arrimaha siyaasadda dibadda amba geeska afrika ha noqoto amba dee wadamada kale afrika iyo adduunyada ballaaran ha noqote sida midho looga keenayo cusub somaliland halkaasaan doonayay inaansidiiq aan waxaan kusoo khatamay su-aal ku saabsan isla fagaarihii inan adee nin yar laakiin dee aad saaxiib ahayd oona barnaamijkan soo wada samaysay muddo weeyaan isku dhacna wuu yimi inkastood qaybna isaga saartay qaybna imkaado aad qiratay fagaarayaasha dambe uu soo qaban qaabinayo habeenkii waxaad lahayd waa inoo kaal dhamatay laakiin ma laga yaabaa inaad dib u qaabishid hadduu kuu yeedho ku yidhaha barnaamijkan kusoo qayb gal su-aasha kalan kuweydiin waxba intaa ku raacinaya waa loo baahan saad sheegtay fagaarayaa lagu doodo yahay taa kale tan aan ka jawaabo aan kuugu celiyo sadiiqda annaka saaxiibnimo dheeraadihi nagama dhexayso oo aqoon caynkaasaba iskuma lihin laakiin waanu soo wada marnay wadadan ah fagaaraha sida loo abuurayo iyo isku hayntiisa waataan ku yidhi aniga iyo doctor cali khaliif ayaa ahaa dadkii abuuray lacagtii ugu horreysa bixiyey codkii ugu horeeya geliyey ee doodii haddaanaan aniga doctor cali khaliif soo fadhiisa de mabay abuurmi karteen fagaaro maba abuurmi kareen marka horta taa in laysla ogaado recordku waa important kuwa dambe ee soo socda aada baan uga fiirsan doonaa anigu imika kuma tala jiro inaan kuwa dambe ka qaybsoodamaada dee meel fagaaraha lagu qabanaya amba isagu ha wadanba cid kale ha wadee u malayn maayo hadday se timaado waxay noqonaysaa kuwa aan aada uga fiirsaday kuwa anigu aan jacayl gooniya uhayoon doonaya dee inaan doodaha ka qayb galo ta somalilandna waxaan ugu qabaa inay u baahan tahay meel kale oo intan ka ballaaran oo ka maxaan ku yidhahay miisaan weyn dadka maamulaya ay ka quwad weyn yihiin intan oo garanaya ya arrintan sida maxaan ku rahay loo haya ee dee meel sare loo saaro garanaya haddii dadka reer somaliland taasoo kale hadday timaado waan jecelahay inaan ka qayb galo in factna waanu ka wada hadalnay dhalinyaro mutacalimiina oo professional oo somaliland oo halkan degan oo ii yimid waxaanan imika isku daynaa bal horta in laga shaqeeyo deg deg in dadka reer somaliland dee jooga minnesota bal horta intay iyagu isku yimaadaan way isku yimaadaan laakiin inay si cusub iskugu yimaadaan oo halkaa guddi laga soo saaro guddidaasuna ay noqoto mid abuurta goleh ya dal kale oo malaha kan ka duwan oo qadiyadaha somalilandna lagu qaadaa dhigayo safarada yimaadana lagu qaabilayo oo markaa halkaa programs laga sameeyo arrimahaasaan doonnaa inaan imika bilow su-aashan kuweydiin la kale waad ka jawaabtay kulleyba waxay ahayd ma u baahannahay inaan sameyno fagaaro cusub oon aasaasno marka wax badan baynu u baahannahay ree somalilan haddee mahay dadka jooga amba minnesota hala deganaado amba north america maraykan iyo canada iyo north america hala deganaado dad badan baynu ku joognaa dhulka loo baahay marka oo karti badan leh marka in waxaa inta laysku soo shubo la miiro oo deetana institutional base la sameeyo iyo de maxaan kuhi dhaqan cusub oo is-ogol oo wada doodaya oo meel ku wada socda waynu u baahannahay sida waddanku dhismaha ugu baahan yahay halkana looga kolley kala daadsan waa jirta waan loo baahan yahay fulesa jeegisid in wax asaasa oo laysugu yimaado jiro taas dan ka gudubno intaanan dhowrka su-aalada u dambeeya aanan gelin su-aalaan kuidin waxa weeyaan waa tii laysku qabtay doorashooyinkii waa tii dhowr jeer la kordhiyey marna guddii doorashooy kordhisay marna golaha guurtidu kordhiyey khilaafku weli waa taagan yahay caawood mise waxaan daawanayay war hordhaca oo t v uu sameeyey oo dood saddex guddoomiye xisbi ugu sameeyey oo qaarkood dhaaranayaanba june maxaad filaysaa saad sawirataa kordhinta muxuu ahaa guurtida
kordhintu horta haddii markii hore aan laga sii shaqeyn aan waxaan dadka ku idhaahaa haddaan waddan madax ka ahaan lahaa Soomaaliland oo kale maalinta lagu doorto deg deg dabadeed amba wiin ka qaadato amba laba wiin ka qaadato ama bir ha qaadatee waa inaad ka sii shaqeynood baysase looga shaqeynayo maalinta lagu bedeli doono waqtigaaga uu dhammaado doorashadii la gelay waana ka sii shaqeysa marka inay gabgab gasho goor dambe ay gasho anigu waxay la tahay wax loo baahnaa ma aha waa waxyaabaha aynu doonayno inaynu ka adkaano si aynu u xoojino doodeena adduunyadu inayna garato inaan dad kartilana marka hadday taasi suurtageli kari weyday oo imika la yidhi okay maxaa laga yeelayaa oo marka dadkii commissionkii loo saaray ay yidhaaheen dee sanad ha lagu daro dabadeetana la yidhi guurtiduna ay yidhaaheen mayna hala sii kordhiyo inta halka sii kordhiyo haddana mala halkaa dooda ay ka dhaceen imika waxaa aniga warkii soo gaaray waxa weeye bisha December 15-keega 2016 waxa weeyaan gudiga doorashadadacdo deanu waxaan qabaa saddex bilood bay kusi daray meelahaas aan umalaynaya guurtidu deanu maba garanaya de maxay guurtu saddex bilood ugu daraysa pointka loogu daraya maxay tahay ku darkan waxaan la yidhaaha waxa weeye waxyaabaha caddaynaya ya inaynu nahay dad ku doodaya ilbax ka adag dowladnimadooda sida ay isku maamulayaan ka adag marka kolba ha la kordhiyo ha lagu dayo lagu daro amba laba bilood ha noqoto amba sanad ha noqote aan waxaan qabaa inay khasaaro un keenayso marka guddidu waxay garatay ee laysla gartay oo a December 15-keega anu waxaan qabaa wax dhaafsan looma baahna in imika uun la galo logistics iyo howlahaas si hore layskaga sii dambeeyo ummaduna iyadoo qalbigeegu degan yahay maskaxdeedu degan tahay oo qof walba sugo codkiisa maalintaa inuu dhiibto taasay nagu haboon waan gartay waxaan kala rabaa inaan ku weydiiyo Soomaaliland imika Soomaaliland rabatay laakiin muddad kusoo taageeraysay ood qadiyadeeda aad ka hadlaysay ood kusoo biirtay maxaad ka heshay waxaan ka helay waxa ugu wanaagsan ee bini aadamintu nool yahay oo dad ka heli karo waxaa ka mid a dee meel alla meeshii aan tagay ee reer Somaliland amba waddanka gudihiisa jooga khaasatan waddanka gudihiisa gees ilaa gees waan maray amba dibadda ha degan adaan dadka reer Somaliland waxa ugu wanaagsan ee aad adduunyada ku heshaa waxa weeye dadkaagii ood isfahamteen oo aan qabiil kuu eegay inaad qof magaalo ka yimid gooniya aan kuu eegayn qof waddankaa u dhashay inaad tahay meel alla meel aanan marin oo reer Somaliland ay joogaan dibadda iyo gudaha waddankaba oo si casiisnimo aan laygu soo dhaway haddaa anigo weliba la doodaya ma garanayo de wax ka macaan waa barako ilaahay taas toogu weynaankaa dhexgalo markii aad soomaali weyn taageeraysayba miyaanay soomaalida soomaaliya aanay sidaas kale ku soo dhaweynayno aanay maxaba iyo kutusin walaalnimo iyo soo dhaweyn badan kutusin ma tana ka badan ka gundheer de wax kalena ma aha ta ugu weyni waxa weeye laba amuurood ayaayaayaayaysa soo galay halka Soomaaliland waxaysa soo galay Soomaaliland dadkaydii oo u baahan una laabtoodu ay u kacday inay dadkii waddankaa u dhashay ay soo jiitaan oo ay soo dhaweeyaan oo muxibo iyaga gooni ugu beeran weeye iyo dee baahi haddaad waddan cusub dhisayso dadkaagoo dhan baad u baahan tahay inay dhismaha ka qayb galaan iska daa kuwa waxa lagu tuhmayay inay waxoogaa barteen oo da'na waqtiga joogaan un anigu ka mid ah taasi waa kow talabaadna waxa weeye anu de dadka waanu sheegay anu dee gebile magaalo la yidhaa baan ku dhashay oo jedka jed ilaa 1820-kii halkaasay xundhurteedu ku aasantay ya amba hooyada iyo dadkayga ha noqoto amba aabaha iyo dadkayga ha noqoto waa reer gebile de gebilena meel kelideed oodan maahee waxay ku xidhan tahay hargeysay ku xidhan tahay arabsiya ku xidhan tahay boorumay ku xidhan tahay dilay ku xidhan tahay burci iyo ceelgaal sidaasaa la iskugu xidhan yahay marka aniguna dee waxaan u soo haraaday oon muddo badan ka maqnaa waa 20-sano aan ka maqnaa inaan dadkii soo ogaado oon soo arko anigana jacayl baa igu aasnaa kiiba soo faqmay de labadaa jacayl baa isku yimid oo si gooni ah isku soo dhex galay oo quwadooda iyo maxaan kuray macaankooga ilaa imika anigu aanan ka dharagsanayn laakiin taasu ma aha dadka caadiga ah ee reer Soomaaliya intii ay afka iyaga iyo maskaxda iyadu isgaadhay
si wanaagsan bay ii soo dhaweeyeen, si wanaagsan bay ii maamuseen, iyagana maxaan ku lahay mahadnaq weyn uman goor walba oo haya oo waxaan ka ordayo ma aha. Halka laysku diiday waa siyaasad iyo waddan sida loo maamulo. Axmed Ismaaciilan, booshinkii baa is leedahay, waad u qalantaa, dad badan bay isweydiiyeen, wala bursad ma madaxweynuhu isku wadaa doonaya, qaar bay arrimaha dibadda, qaar wax bay yidhaahdeen. Marka su-aasha adigoo dad badan oo taageerayaashaada iyo bal ka qancinaya, xaggaad jeclaan lahayd Soomaalila maanta aad kaga hagaagilahaa isleeda, markaad aqoontaadii, dadaadii, khibradaadii waxay badan sleegti, haddaad ummadda waad ka geli kartaa, adna waa kuu qalantaa, ummaddana waad ka caawin kartaa, waxbad u tari kartaa. Su-aashaasi way igu adag tahay inaan si saani uga jawaabo. Waan garsay. Waayo dadka Soomaalidu waxay iska dhaadhiciyaan had iyo jeer intooda badan. Qofku inuu had iyo jeer danyar oo shaqsi ah waddan ka raadinayo. Aniga danyar oo shaqsi ima hayso waqtiga aan joogay sidaan ahay inaan Somaliland ka raadsado, ima hayso danyar oo shaqsi. Laakiin waddankaa dhismihiisa iyo maamulkaa ballaaran, in intii caafimaad lahayo in la gudagalo waa waajib bay aniga ila tahay. Anu madaxweyne waan u ordayday Somali Republic wixii la oran jiray ayaan u orday. Marka madaxweyne Somaliland u oradkaygu ma iguma noqonayo dee wax cusub oo waan isku wadayay waddanaad madax ka noqoto. Laakiin marka dambe anigu waxaan qabaa waa inay iswaafaqaan dadku waxay doonayaan, dadka madaxdaba waxay doonayaan, iyo adiga waxaad isleedahay waxaasan qaban karaa, waa inay labadaasu iswaafaqaan. Marka su-aasha sida saaniga u ahayd hadda kama jawaabi karo, laakiin waxaan odhan karaa oo dhab ah, anuu lahjeclo weyn baan ka qabaa Soomaaliland, lahjeclo weyn baan ka qabaa dhallinyarada Soomaaliland ee aan soo arkay, lahjeclo weyn baan ka qabaa dadkii maxaan ku lahay 10,000 walaa 80,000 in ku dhow ee Boorama usoo baxay oo dhallinyaro u badnaa, lahjeclo weyn baan ka qabaa dadkii Jebelay meel alla meel magaaladii ka joog sidaan ka waayay, lahjeclo weyn baan ka qabaa dadkii airportka Hargeysa soo joogsaday, lahjeclo weyn baan ka qabaa. Marka dee gees ilaa gees, markaad halkay taasi iskugu biyashuban doonto, dee waa dabeelaha siyaasadda iyo waxaas ayaynu eegi doonaa. Laakiin intaan nool ahay aan caafimaad qabo, Soomaaliland anagu way iga go'an tahay intaan wax ka qaban karo inaan wax la qabto dadka. Waan garsay. Adiga Soomaalilander baa tahay, taageerada ka hadlaya imaka taageeraysid, laakiin walaalka Professor Cabdi Ismaaciil Sanata isagu weli taageersanaa Soomaali weyn waa Sheekistan dabcan, kula arkay waxaad soo aragtay adigu, ma kuu garaabay, mise halkiisu isugu taagan yahay weli? Waanu sheekaysanaa. Cabdi dee waa nin maskax weyn leh, aqoon ballaaran loo adduunyada maanta meel walba laga yaqaan. Aniga waa iga magacweyn yahay Cabdi Ismaaciil Sanata, markay noqoto xagga aqoonta adduunyada iyo sida loo yaqaan, oo dee waa kii loo doortay inuu madaxweyne u noqdo. Dadka akademiga ee professorada oo ilaa 3,000 or 4,000 oo qof ah oo adduunyadao dhan ka tirsanay Afrika bartaa, urur baa loo leeday academic African Studies Association, madaxweynu ka noqda waa loo doortay. Marka waa qof miisaan weyn leh, taladiisuna de waa mid aw aad aad iyo aad uga fikiro. Cabdi Professor Cabdi Ismaaciil Sanata kama qarsoona khaayiska siyaasadeed ee yaala maxaan kuray Muqdisho, kama qarsoona u arkaya, oo weliba aw aad iyo aad u dirsay. Laakiin weli isagu wuxuu rajo weyn ka qaba in ummaddii la isku hayn karo, Muqdishona in la mayri karo, ya siyaasadana in wax laga qaban karo, halkaasigu ayuu weli rajo weyn ka qaba. Waana dee mid xalaala weeye inuu rajada ka qabo, waayo xalaal bay u tahay, aniguse taas ma arkayo. De markaa waan wada doodnaa, waan wada moranaa, laakiin dee waa walaalkay oo jacayl gooniya ayaan u hayaa, waanan ku ixtiraamaa ra'yigiisu kolba sida uya. Warbaahinta Soomaalida guud ahaan waxaad ka mid tahay dadka ugu horreeya ee xiiseeya afka qoran, qaadaan dhigaan hadaladiisa. Soomaalidu way daawataa, aad bay ugu xidhan tahay. Adugu ka bursa Axmed Ismaaciilan, ma gashaa, ma booqataa warbaahinta, ma eegta wax lagaga hadalhayo iyo waxaas? Internet su-aashaada ka jawaabin degdeg in yar aan ku daro tii ku saabsanayd Professor Cabdi Ismaaciil Sanata walaalka. Waxa weeye, Cabdi
professor ka iyo dadka isaga la gaashana ee wali doonaya in lagu dadaalo sida loo soo nooleynayo wada jirkii ummada Soomaalida. Somaliland jawaabteedu waxa weeye aniga sida ay tahay aniguna ku jawaabo innagu waa inaan horta ka adkaana waxaynu miiska dhiganay oo ah waddankaasi inuu horow socdo oo la dhiso oo inta kasii qurux badnaado waa inaan taa ku dadaalnaa. Taasaa jawaabu noqonaysa qofkii doonaya Somaliland inuu su-aalo weydiiyo. Ya taasaa jawaabu noqonaysa. Taa halkaan ka gaaro anigu websaydada soomaalidu ay leedahay way fara badan yihiin baa laygu yii ma gala anigu sarunta. Waxaanan u gelina waxa weeye dee haddii adiga lagaa sheekaysanayo dee mameel lagaa sheekaysanayo aadna fadhi soo damada markaan kaftamayo waxaan ku yidhaha warda anigu ama newsmaker warka anaa sameeya ya waxaan ku hadla laga sheekaysanaya marka waxaad lagaa sheekaysanayna haddana aad fariijo aad dhex gasho oo aad hebel baa sidaa kaa yidhi iyo hebel baa sidaa kaa yidhi wax habboon ii maaha. Inteeda badanna anigu websaydada soomaalida inta badan inaan arkayna waxa weeye meelo aad iyo aad u hooseeya oo biyotalaqsoodama iyo xan aan jirin iyo cay badan iyo waxaasi ku jiraan oo weli lama ilbixin sida critiga dhabta aan loo sameeyo. Laakiin dhowr meelood baan marmar isku dayaa inaan ka wardoonto marmar batalaale sidaasaan u doontaa borama news sidaasaan u doontaa cadceed news sidaasaan u doontaa somaliland today waan doontaa meelo cankaas ayaa raadsadaa hiiraan waan galaa marmarka qaarkood iyadana inaan eego wixii socda amba wixii announcementsa. Laakiin inteeda badan anigu bogagaan akhristaa academic ayaan akhristaa idaacadaha waaweyn ee adduunyada amba b b cda amba c b cda canada amba dee maraykanka idaacadahooga n p r kuwaana waan dhegaystaa soodamada marka wararkaygu meelo badan bay ka yimaadaan. Laakiin de meel adiga lagugu hadal hayo had iyo jeer inaad adiguna ku dhex jirto ma qurux badnayna. Laakiin warbaahinta caalamka iyo wada egtaa laga yaaba yes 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 websaydadii iyo jaraa'idkii aad idan tahay de waana laakiin de hadda intaana dee iman waxaan akhrisanayay new york times oo gurigayga maalin walba laygu keenaway igu jirtaa onlinekana laakiin markaan guriga imaadana waan fadhiistaa cashiina taasaan akhristaa markaan u baadana waxaan galaa onlineka marka warka dee adduunyadaoo professorka oo dhigaya dhaqaaliya siyaasadii adduunyada waana xabad xabad ula socota marka hadde anigu bugagaasaan akhriyaa jaraa'idka waaweyn baan akhriyaa idaacadaha waaweyn waan dhegaystaa meelaha dee soomaalidu ay marmar ku kaftamaysana marmar waan yaro galaa waniga kuu sheegay kuwaan galo laakiin aan ku celiyo dee meel adiga lagugu xamanayo amba lagu aadalayo uma habboona inaad ag joogto. Horta aad baan anigu ah tafatira guud ee batalal news aad baan kugu mahadnaqay aadna soo booqatid waanan jeclay inaad ka heshid khudbadaa dheer ama waraysigaa dheer ee aynu galay oo runtii aad ugu mahadsan tahay oo aan u qaadayno t v-ga qaranka Somaliland. Waxaan kusoo gebagebeynayaa su-aal ku saabsan professor busy baa tahay shaqo badan baad intaa qabataa meelo badan baad tagtaa imika maxaa kuu soo socda barnaamijyada soo socda maxay yihiin xaggaad ka tegaysaa maxaa barnaamijyas waa maxay aan kusoo gebagebeeye waxa weeye kow hadda waxaan dhammaynay hawl yar oo ku saabsan artikal aan ka shaqayno qorinay waan dhammaynay kaas laba toddobaad dabadeed waan baxayaa haddii la yidhaha london baan ku socdaa oo ugu soo horeysa london waxaan halkaa isku arkaynaa dadkii reer somaliland ee joogay qaar ka mida dhallinyarada waxbarata ee ugu horeyso oxford housena lecture baan ka jeedinayaa ku saabsan dhaqanka iyo horumarka ya xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay waxaan ujeedinaya dadka soomaalida ah eemaya af ingiriis buu ku baxay waayo dadka kale ajnabiguna way imanayaan oo gabadha maamusha ayaan maxamuud oo reer somalilanta oo gabadh magac weyn leh oo shaqo badan ka wada somaliweek wada iyo bookfairka iyo wada kayd imakana samaysay oo ah meelaha hadallada waaweyn lagu soo bandhigo lectureska waaweyn iyada waxaan kasoo shaqaysay. Laakiin qofka habeenkaa maamulaya lecturka introductionka waxaa sameynaya waa qof ingiriisa oo magaca weyn kuleh magaalada london xagga artska marka waxaan ka hadlayaa fanka iyo dhaqanka iyo diinta waxaasoo dhami waxay yihiin
dadk bin aadamku waxay isku afkartaan marka dhaqanka iyo horumarka waxa ka dhaxeeya ayaa lecture iyo waan dhameeyay waa diyaar markaan habeenadaan hadda waxaan isarki doonaa waa ramadaan dadka reer Somaliland ee dad laga soo xulay baan isarki doonaa toddobaad baan joogi London dabadeedna waxaan tagayaa magaalada Hague la yiraahdo oo Holland oo ah halka dawladda Holland halkay fadhido weeye maxkamadda caalamiga ah weeye yadda dawladda boqor tayadii waxa uu dhameeyay baarlamaanka waa dawladda halkay fadhido government center Amsterdam noo caasimadii business ku ugu weeyahay marka halkaas aan joogayaa jaamacadda ugu daaweyn wadanka Holland oo yirna ku ugu waaweyn kamid oo la yiraahdo Leiden University oo deema ka ilaa 1700 sanadood soo dhisnay halkaas aan joogayaa muddo bil ah arday halkan laga direyna way sugayaan marka in seminar bil soconaya halka ka sameeyo waa sanadkii toddobaad aan taas sameeyo taas aniga u tagi doona dabeytana waan soo noqon oo halkan de jaamacadii imka department tiiban madax ka noqonaya haddana mar kale inaan sii wado niyadda lecture-adii la sameeyay iyo wixii laga qoray waxa soo socota oo kale ururkan weyn ee African Studies Association leeyda waxa sanad walba waxa magacaaban laba saddex qof oo lecture lacag lagu bixiyo soo sameeya commission marka sanadkan kuwaasan kamid ahay saddex qof ayaa kamid ahay marka waxa topic aan ka hadli doonaa lecture ka waraaqdan qoraya waxa ku saabsan tahay waxa weeyii development state iyo leadership waxa weeyii horumar dawlad iyo hoggaan saddexdaas ku xiran arrimaha Soomaalida ee Somaliland iyo Soomaaliyana way dhex gal doonta marka magaalada San Diego ayaa lecture-ka aan ku bixin doonaa California ku taala bisha November de waxaan rajaynayaa inta dabadeedna markuu dhamaado shaqada jaamacaddu termkan uu dhamaado de December-na wixii Christmas-ka waqtigaas markuu soo dhawaadana inaan hadii aan ka dhigo aan babaxo Somaliland gaaro ayaan filayaa kama xiso gooni aniga Somaliland la yiraahdo dadkii waxay noqdeen sidii maxaa ku raayay irbadii la isku muday marka hadaan in buda ka maqnaa sanad way dheertay marka aad ka maqnaato waxay wax jirkayga iyo maskaxdeedu way garatay in la soo gaaray waqtiga inta ay Soomaaliland seen marti badana isku soo turqoon isku soo mudo jacaylka iyo isfahamka iyo sheekada wanaagsan iyo casuumadaha iyo dhalinyarada iyo madaxda la sarkayo odayaasha haweenka dadka civil society-ga ku jira laga ma xiso haweenka waa sax weeyaan aniga waxa ugu dambeeyay sanadkii 1900 iyo maya ku gudub dambeysay adduunyo dhan oo bedelantay dadka caalamka oo tagay bedelantay agiso la iskarinay magaalo weyn noqotay ay ugu yaraantay ay degan yihiin walaal 800 kun oo qof degan gibil baan dadkiis wada garanay oo ballaartay dad aad badan weeye sida boorameeyo burcayi barbariyo waan gartay professor ahmed ismaaciil samatar aad ayaan kugu mahadnaqayna sida hay jeer nooga aqbashid inaad NCC-d waqti aan wareysi kuula yeelano marka anigoo wariyay Siciid Jamaal aad ayaan kugu mahadnaqayna aniguna waxaan doonayaa inaan adiga ku mahadnaqo batalaale inaan u mahadnaqo qaranka TV-ga qaranka ee laga soo saarayo inaan iyagana u mahadnaqo dadka ka shaqeeya oo Munir ugu horeeyo aad isku baranay nin karti leh ah iyo de umada ballaarna Soomaaliland waxaan leeyahay Ramadaan Kariim Allah idin la jiro December-na hadii Alla ka dhigo waan soo socdaa casuumadii diyaaray waa sax weeyaan daawadayaal mar kale aad baan idinku mahadnaqaynaa inta aad na daawanayseen waa wariye Siciid Jamaal oo barnaamijkan si gaar ah ugu duubay TV-ga qaranka Soomaaliland kanoon ku duubnay guriga professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku yaalla magaalada St. Paul ee caasimadda gobolka Minnesota daawadayaalteenu mar labaad ku kulmi doono barnaamijkan oo kale waxaan isma dhaafno assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh